ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa lagu majeertaa qaab dhismeedkooda iyo hababka gaarka ah ee ay adeegsadaan kuwaasi oo mar walba guusha u horseeda. Waxana ay libinaya nabadgelyo ka gaareen xasilinta gobolka Sool oo labadii bilood ee ugu dambeysay aan deganayn. Waxana warbixinteena qayb ka noqon doona kadib guulihii uu ka soo hooyay gobolkiisa taliye Mahad Cambaashe oo la dalacsiiyey. Goorma ayay dib ugu noqonayaan fariisinkii tukaraq ee ay ka soo ruqaansadeen duuleedka magaalada Garoowe. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadan. Tan iyo intii ay Soomaaliland jirtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku sii siqayeen sidii ay u soo xidhi lahaayeen xuduudka. Ugu dambeynna waxa uu fadhigoodu ahaa magaalada duuleedka Garoowe ku taalla ee tukaraq loo yaqaano, iyadoo oo sannadihii ugu dambeysay ay guulo isdaba jooga ka soo hoynayeen gobollada bariga ee Sanaag iyo Sool. Waxana ay khibrad dheeraada u leeyihiin heeladaysiga iyo xasilinta deegaanka ay ku sugan yihiin, markaasi dhowaanna waxa ay dib uga soo ruqaansadeen. Magaalada Tukaraqa oo muddooyinkii ugu dambeysay fadhigoodu ahaa si ay u xasiliyaan Laas Caanooda oo markaasi uu ka taagnaa qalalaase siyaasadeed. Hase yeeshee ciidanka qalabka sidaa ayaa ila wareedyo xogogaali waxay noo xaqiijiyeen inay dib ugu noqon doonaan halkoodii dhowaan, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay yuucada gaadhaan oo 15 kilomitir keliya u jirta magaalada xarunta oo ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Sidaasi oo ay tahay waqtigan waxa ay guul ka joogaan iyada oo dhinaca kalena guul isa siinayo xasilinta magaalada Laas Caanood. Waana siyaasadaha iyo sida oo kale hababka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isticmaalaan. Libinta waqtigan ay dhinaca kale istuseen ayaa ah mid dhalanteed ah maadaama ay fariisimadoodii ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taliye Mahad Cambaashe oo wad cararlama ilaawaana ka dhigay iyo taariikh qoraan doonta sannadaha fooda inagu soo haya magaalada Laas Caanood ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhigay amaanduulihiisa, iyadoo uu markii hore ahaa taliyaha guutada 7 ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay go'aansadeen hoggaanka ciidanku inuu kasbaday mudan yahayna in derajadiisa kor loo qaado taliyaha kan ku guuleystay xasilinta gobolkiisa. Mahad Cambaashe oo taariikhda Soomaaliland baal dahaba ka galay ayaa guulo wax ku oola ka soo hooyay bariga Soomaaliland. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeday gobolka Sool ayaa waxa ay ku kala baxeen xiisadii 2 bilood halkaasi ka socotay. Qaarkood ayaa waqtiga kan waxa ay ku waayi doonaan xilkii ay ka hayeen Soomaaliland, waxaana koobka ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halka ay qaar kalena ku kasbanayaan derajooyin iyo xilal cusub iyo sida oo kale inaanay shacabka Soomaaliland ilaawin. Warbixineena soo socda ah ayaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiin kale oo guul ka soo hooyay gobolka Sool. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.